meel ooga soo wada jeesto ninkaasina wixii aniga igu aflagaadiyey weliba hooyaday oo dhibatay. Wariye Cumar Shabaash oo ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala telefishinka Bulsha TV ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbin doono aflagaado uu sheegay inuu kula kacay xildhibaan Cabdulqaadir Indha Indha oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland. Dhammaantiin warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Soomaaliland, runaanta horta aad baad ku mahadcelinayaa sida aad markaasi aad arrintani shalayto dhacday, aad markaasi inaad iga wareystaan ama aad u ogaataan wax iga weydiisaan. Runaantii shalayto xildhibaanka la yidhaaho Cabdiqaadir Indha Indha oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland, ahna dee golihii diinta iyo markaasi dhaqanka ee ummadda Soomaaliland uga mas-uulka ahayd, anigoo runaantii shaqadaydii ama waajibkayga shaqo ee warbaahineed gudanaya ayaa waxa dhacday in aan xildhibaankaasi aan weydiiyey su-aal ahayd inaan wax ka weydiiyo oo markaasi aan su-aal u baahnay inaan weydiiyo. Xildhibaanku wuu iga ogolaaday su-aashaasi oo markaasi wuu ii yeedhay wuxuu ihi kaalay weydii sidii baan inaan kina uu rekoordkii kamaradii u siisay sidii baanay aan markaasi aan isla ku bilaabo wareysigaagii sida muuqaal ka muuqata xildhibaanka magaciisa ayaa sheegaya. Magaciisa marka sheego mikrofoonka waa kagala boodaya. Halkaa xildhibaanku markaa aflagaado anigaan su-aashiiba afka ka soo saarin aflagaado ayuu markaa xildhibaanku halkaasi uga geysanayaa. Dadka qaarkood waxay moodayaan in hooyaday markaasi hooyada uu leeyahay marka, laakiin kale hooyaday diinteeda ayuu markaasi caayay. Dee muuqaalkana runaantii inkastoo muuqaalku moonay ku jirto qof walba oo laga saari karo, laakiin haddana ummadda Ilaahay reer Soomaaliland ama bulshada muslimiinta oo dhan way wada arkeen inuu muuqaalkaasi ahaa muuqaal markaasi uu diinta ku aflagaadinayo xildhibaanku oo si bareer weliba oo jees jeesa. Xildhibaanku wuu tuuray muuqaalo badan oo uu tuurayo inanku kamaraddu inuu aan filaya inuu laga helayo isagoo macay tuuraya. Markaas arrintaas waxay ahayd arrin markaa aniga faajacay igu noqotay. Runaantii marna ma filaynin inta xildhibaanka dhan ee golaha guurtida ee Soomaaliland xildhibaanka wa markaasi aniguna ahaa dee qof shicib oo warbaahinta markaasi ummadiisa dee adeegayo shaqadiisa ku jireen saa igula kici doono. Runaantii anigu waxaaban u arkayba inuu xildhibaanku uu aniga dagaal caadi oo bareedhaba uu markaasi igu soo qaadayba oo aan anigu isku ogeyn, laakiin anigu aanan arrintan la soconin. Sidoo kale sida meesha ka muuqata xildhibaanku wuxuu igu hanjabayaa inuu furaha igu dhufan doono anigoo haya mikrofoonka ayaan ku odhanaya marka igu dhufoba dee haddaad maaa wax igu dhufanaysidee. Anigu daacad baan iska ahaa, waan yaabuun arrintana arrin dee fajaca igu noqoto igu dhacday unbaheedu oo markaa ila kulantay. Qofka haddaad dhibaateeda ka dhaxaysaan ood wax hore isku hayseen ama ninkan wax taabtay oo warbaahintu intaa dee cidba wareysan, laakiin anigu dee ninkan hadduu dhib igu tirsanayo dee siyaabo kale kale way soo mari lahaa. Marka saakana arrintaas arrintii xildhibaanka ayaan ku jiray runaantii sidaa ninkaasi marka aan dacwad uga gudbin lahaa xildhibaanka, waayo ama xasanaad ha lahaado ama meeqaamku doonaba qofku ha lahaado maxaa ku dhahday dawa loo sameeya sharciga iyo diinta dalka. Marka waxa weeye arrintii baana saaka ku jiray, inkastoo aan markan goobtii tagay waxyaabo iga yara qabyo noqdeen arrintii ayaanan dee imka ku jiraa oo aan doonaya insha allah intii kale dhimanna inaan soo dhammaystiro. Laakiin dadka sidaa ula dhaqmay warbaahinta ma aha markii koowaad ee horta arrimaha noocan ay dhacaan. Marka mas-uuliyiinta laga yimaado intaa warbaahintu way la kulmaysaa dhibaatada noocana cagajugleyntan inta wax lagugu dhufanayo hadhowta lagu raali gelin lagu sii daynayo waa tahayn markasta inagu dhacaysa deen warbaahin ahnay ee aanu iska dhaafayna aanan waxba odhanayn. Arrintaasina waxa weeye dee dalku sharci buu leeyahay, sharciga dalka qofna kama weyna. Waxa weeye in arrintaa meel ooga soo wada jeesto ninkaasina wixii aniga igu aflagaadiyey weliba hooyaday oo dhibatay. Runaantii uma baahna muuqaalka qof kastoo isoo garaaca wuxuu arkayaa in hooyada ninkaas uu aayo. Sidoo kale hadda makhraad haday noqoto xildhibaan baa taagna Mubaarak Ismaaciil oo golaha wakiilada Soomaaliland ka tirsan. Xildhibaankaas uu arkayay qoslii markii dambe anigu iga soo daba dhaqay stajibi guudhi anigu xildhibaankii Indha Indha waxba kama daba odhan, laakiin sidoo kale warbaahintii meesha joogtay
وحليشين تي فيجا فلجاتين يي قويس كتي فيجا إدا مركزي تي فيجا مشغيني وفلجاتين يي إن أنا ما قرنا يا عداوته ومركز تي فيجا أنا كشقيه كده حايز. أنقال جدة وأنا فلست يا أحمد ريستا لا لقط. والله كل ماي رانتي ساكن هو نتجي أيق أبا مركز هري لسه واحد لي لكن يكاله بيقول هذين أريتنا ويكشرين. ده إن أريت هيدا نكن إن سنة دلقة قادو أو قلها جور تدا أي طلاب شرع جوا فقصن لقى قادو. الجست كلا عبد القادر إندا إندا أياني نو سورة قلين إن أنا وحكة ويدي نو إذا هن لو سوتشيدنيو حمسة حيد وركلان تافكو سومالي جي سي بي تي في.